xafiiska beeraha ee dawladda deegaanka Soomaali oo ka duulaya sidii kor loogu qaadi lahaa dhanka wax soo saarka beeraha ayaa 4400 oo geed midhood ah ugu talagalay 12 gobol ee deegaanka dhirtan oo ku keetan xarunta barbaarinta dhirta ee golaha jooyay mas'uuliyiinta xafiisku ay dhamaan gobolada deegaanka ugu baaqeen inay qaataan qoondooyinka loogu talagalay si ay u beeraan maadaama la taagan yahay xilli roobaadka guuga dhirtan ayaa isugu jirta cambe iyo liin عبدي آدم أجاسين كواحدة وحصوصار كدلة جاي حفيز كبيرها ينوعوا باقين دمان قبل هذا اللود ياريه قندو ينكودا سدوا كلنا وح وأجاسين كوكور بحياي ديرتن ينوع يدا أي سوق شرتو سايت كان شوقنا وسايت كي قول حاجو حرون تبع عرين تجيل مدوت كدرت ديجان كا مركور وحو سايت كوها عيل بحاجة أما جد بكاكتس لكن محنسو رجني قول حاجو iyadoo halka ay la shiibiyaha ay jirin cimiladii oo xaga qabow ku badan yahay darted waxaan isla garanay inaan xaqad u soo wareegno marka saad aragtaan waxa noo qorsheysnaa 200 kun oo geed oo lindanaana 500 kun iyo 400 oo ambalafa oo isku talaala iyo 500 kun oo iyaduna 500 kun oo lin macaana marka 500 kun ya 400 ay gid miroodka isku talaalka waa la soo gaday waana aragtaan una soo baxaya marka isku talaalka markuu yahay laba tabacadood ba geedka lagu tooranayaa inuu qaybta sarana tayadiisu fiican tahay qaybta hoosana udkiisu u fiican yahay marka intan aan soo gadnay waa isku 4000 iyo 400 geed waxayna ku filan tahay 500 oo hektar bay noqonaysaa 500 oo hektar ay noqonaysaa qaybta kale aanu ku beereyno ee socota iyaduna waa 200 kun oo geed iyaduna waxayna ku noqonaysaa 500 oo hektar marka guud ahaan waxaan noo qorsheysan maangada ama ambalafta iyo leemaha inaan 6000 oo noocyada tayadoodu sareysa ee graftedka inaan deegaanka ku soo kordhino sanadkan marka wixii intii wixii iibka ay dhaniyada tee uu yaalay imika cambada iyo lafti 11 gobol ee deegaanka naba u jijibinay marka waxaan ka codsanaynaa iyaga laftigoodu waan u tirnay gobol kasta kootadii uu ku lahaa ha yimaadaan ana qaataan xilli roobaadka intuuna dhammaan ka faa'iideystaan godadkii ha u diyaariyaan marka saahana laga wareegaan man odhan mid kastaaba kootada oo si wada jira wixii ha looga shaqeeyo dhanka kale madaxa xafiiska beeraha ee degmada Sagaag oo wakiil ka ah gobolka Nagoob ayaa u qaaday 2000 geed oo loogu talagalay ka gobol ahaan isagoona sheegay inay uga faa'iideyn doonaan sida loogu talagalay dhirtani maanta halkan aan ka rarayno xarunta dhirta ee gola xaajo ee heer deegan oo xafiiska beeraha heer deegan uu ku diyaariyay taasoon gobolka Nagoob xafiisku qoondaan u noo siiyay 2000 oo geed oo geed miroodka ah oo maanga ah taasoo guud ahaan gobolka todobada degmo in lagu beero loogu talagalay ayaa gobolku anigu aan wakiil uga ahay anigu oon halkan maanta ugu gudoomay oon u qaadaya dhirtaas oo loogu talagalay in barnaamijka cagaarinta na lagu horumariyo midda kale bulshadu ay ka faa'iideysato oo geed miroodka nafaqo darraanta hoos u dhimaya ee laga faa'iideysanayo cuntaane maangada ah liinta inay halkan ku diyaarsan yihiin goboladana loo qoondeeyay ka gobol ahaana aan anigu wakiil u ahaa hadda taagan oo dhirtaas inaan qaado gaadhigiina kan yahay aan diyaarinay dhirtaas oo inaan gobol ahaan guud ahaan aan diyaar u nahay goobihii aan ku beeri lahayna aan u diyaarinay 2000 ee geed ee maangadiina dhul 200 hektar ah lagu beerayo sidii loo xanaaneyn lahaana uu xafiisku naga siiyay fahan iyo khibrad inta anaga naga harsan ayaanu u diyaarinay oo hadda gudoomeynaa oo noo qaadeynaa